taariikhda iyo sooyaalka dalka la soo maray miyaysan ka warqabin? Ma dalkay ka maqnaayeen? Ma si kala wax looga waxeeyey anigu garan maayo? Miyaysan ogsoonin guryaha ay ka soo baxayaan qaar ka mida meydadka shacabka ummadda Soomaaliyeed in subax walba aan ka guraynay oo amxaaradu ugu timid oo ay ku layday ku dishay si aan kala sooc lahayn? Nimanka Ethiopiaanka gobol ay u turaayaanna ma jirto, qabiil gaaray u turaayaanna ma jirto. Soomaali waa u Soomaali, dhulayna ka rabaan inay ka dhacaan, midabkay rabaan ha lahaadaan, gobolkay rabaan ha degaan. Dadka aan arko wixii qabiilaynaya ama gobolaynaya waxaan u sheegayaa gobol iyo qabiil gaaray caano ku hadayaan ma jiro. Si isku simanay rabaan inay noo boobaan oo ay noo dhacaan. Intan mid laga doodo ma aha, ukumihii iyo ugxaantii baa la qaadayaa. Iyadaas ayadaas waxaan ka doodi karna ma ahan saaxiibayaal. Waa in ka qaldantay soo laabta u cudur daarta ummadda Soomaaliyeed. Siyaasadda waa isku riixriixaynaa, halkaasaan golahaasaan u joognaa, wax mushkilaana kuma jirto. Oo Itoobiya taageeray xibno ka mida ay taageereen in dadka qaar inkiri doonaan. Sidaas daraaddeed sidii saasna ugu dhicin, waxaan rabnaa inaan golaheenna u naxno oo xildhibaanada saaxiibadeenna wixii haddii khalad ka ahayd ay soo istaagaan oo soo dhiiradaan dhan khalad ahayd. Hadday dhihi waayaan guddoonka iyo xubnaha kale ee baarlamaanka, waxaa la gudboon in baarlamaanka aan badbaadinno, inaan golaha shacabka aan badbaadsanno ayaa nala gudboon. 100 kiilomitir keliyana u jirta xuduudka Itoobiya ma rabaan. 99% berbera sheerkeeda takada laga siiyey inay maalgashtaan, ma maalgashan, waa laga celiyey. Maxay u socdaan? Waxay u socdaan dhul iyo taked ay ummadda Soomaaliyeed leedahay oo awoowayaashood ay soo ilaaliyeen inay maanta horteenna ku qaataan. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaan rabaa inaan shirkan jaraa'id aan uga hadalno arrimaha dalka ka jira, gaar ahaan arrinta ugubka ah ee nagu soo cusboonaatay haddaanaha golihii shacabka ummadda Soomaaliyeed ee igmatay in uu 31 Agoosto kasoo yeeray qaar ka mid a xubnaha golaha shacabka in ay u muujiyeen taageero iyo isbarbaristaag iyo sawir dhanka qurxoon oo Itoobiya ah. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego Itoobiya taariikh ahaan hadda ma rabo qof walbo Soomaali waa ka dharagsan yahay waxa isla soo marnay iyo dagaalada qurunta ah ee naga dhexeeyey iyo isjiijiidka ummadeed iyo dhuleed ee naga dhexeeyey. Waxaan rabaa inaan dul istaago keliya qodobkan. Sababta aan dul istaagayna waxaa weeye shacabkii ummadda Soomaaliyeed meel walbay naga soo wacayaan, dareenkoodii baana soo gaaraya, dhawaqoodii baana soo gaaraya, aqalkii ummadda Soomaaliyeed matalayaba biya ayaa dhawaq aysan filanaynin. Runtii maantana ku noqday argagax ayaa ka soo yeeray. Marka in aan arrintaas ka hadlo, caddeeyo mowqifka aniga si shakhsi ah iyo mowqifka golaha dhan oo runtii aqlabiyadiisu ay maaragtay aad iyo aad ula argagaxeen. Sidaa la socotaan, dadka dhawaqa aadka nooga soo gaaray waxaa ka mid a oo hadlay naafadii 77 iyo ummadda Soomaaliyeed oo hadda taariikhdaas aada uga dharganeed. Waxaa lala socdaa siyaasadda Itoobiya. Mar walba waa dal daris nala ah, macaamilkeedu wuu isbabedelayaa hadba duruufaha jira. Laakiin maanta maxaa dareenka gaarka ummadda Soomaaliyeed ku dhaliyey, annaga nagu dhaliyey, ayaa waxay tahay in Itoobiya ay nagu haysato dhulkeennii iyo baddeennii si cad. Waxaad ula socotaan in hadda ilaa iyo 2 shir lagu galay waddanka Turkiga, dowladda Turkiga garwadeen ka tahay, iyadoo Itoobiya sidaas bannaanka si qaawan u taagan tahay oo dhulkii Soomaaliyeed 20 kiilomitir oo ka mid a oo dhula iyo badda ku aadanaan dhacaynaa oon qaadanaynaa iyadoo taagan. Maanta waxay ahayd arrintaas inaan uga baxno midnimadeenna, isgarab istaageenna iyo unitigeenna inaan muujino si uusan ugu dhiiran dowladda Itoobiya in ay dhulkeenna ay ku qaadato sifo sharci darro ah. Waxaad la socotaan ummadda Soomaaliyeed waxay mar walba isku dilaan, waxa ugu weyn waa dhulka, lagama gorgortamo.
هل قف أو سوماليات يتأكدون أه واسك مد أهل لوجمني وأكتين مركي حكم كحكم قلب نجح أو ديبي موادين سوماليات أو هل كأكسو شيء ذا أنت أو الجرير كده عي أمس سوماليات استأكد سيدات سلم مدى أيا في الشدة إنه أهد إن لوجود استأجو إن ما أنت قوله أمس سوماليات هرتود أنت حلوان سو استأجان أي نوع تاجر أموتشان إثيوبيا رنتي وحي نقطة أرين في الواء oo aad uma Soomaalid ula argaxday ka falcelisay meel walbana ay naga soo yeertay ay naga soo gaartay qeyladu bal qiyaas maanta hadii uu noolaalaha xalane oo ah mujaahid isagoo calanka uma Soomaaliyeed dagaal ugu jira Itoobiya kor u qaadaya ku dhintay bal qiyaas dareenka ay qaadi karaan naafadii qaranka uma Soomaaliyeed oo meesha ku jira oo u dhaawacmay una uuriyamay ayagoo difaacaya dhulka Soomaaliyeed maanta adoo xilibaana adigoo xasaanad haysta adigoo uma Soomaali nasiib u helay inaad matasho in ay ku dareensadaan oo dhawaaqo noocaasa uu ka soo yeero golaheenni waa ceeb aad noogu weyn oo Soomaalida waxaan rabaa inaan arintaas runtii dareenkooda la qaado 27 Agoosto waxa weeyaan waa maalin madow waay oo ummada Soomaaliyeed ummadow oo ah xibnihii ay doorteen qaar kamid inuu ka soo yeeray dhawaq aad loola cajabay oo lagu dhiirigelinayo cadaw ummad Soomaaliyeed waxaan aad ula yaabay xilibanadaasi ma taariikh la'aanta taariikhda isooyaalka dalka la soo maray miyeysan ka warqabin ma dalkay ka maqnaayeen ma si kala wax looga waxeeyay anuu garan maayo miyeysan ogsoonin guryaha ay ka soo baxayaan qaar kamida meydadka shacabka ummad Soomaaliyeed in subax walba aan ka gureynay oo amxaaradu ugu timid oo ay ku leeyday ku dishay si aan kala soo lahayn dareenka dadkii noocaas ahaa ee hadda nool ay jooga ee aqalkii ummadan Soomaaliyeed golaha shacabka uu ka soo yeero maanta Itoobiya fiican Itoobiya taageersana Itoobiya nala jirta bal falcelinta ay ku sameyn karto dadkaas maxay tahay walaalayaal arintaas waxaan rabaa in xilibanada ay ka soo laabtaan inay ummada Soomaaliyeed daroonkooda ilaaliyaan shacabka dareenka ummada Soomaaliyeed ilaalina wiilashii bajaajta shalay markay u banaan baxayeen kuwii canshuurta ganacsatada markay u banaan baxayeen golahaani waa kii ka jawaabay sidaas la mid ah maanta taasi arrimo internal ah oo dad gaar ah taabanayay aayeen muwaadiniin Soomaaliyeed midaani muwaadin kasta oo Soomaaliyeed dal iyo dibad mid taabanaysa wey inaan dareenka noocaas si adag oo koreysa u qaadnaan rabnaa waxaan ka filanaynaa xilibanada saaxiibadeena hadii ay ka wareertay inay u cudur daartaan ummad Soomaaliyeed soo istaagaan arinta iyadaan raali gelin dhameystiran ka bixiyaan cadawgana safkiisa soo galaan looga soo horjeedo waa qodob qodobka kale waxa weeye waxaan arkay dad dhahaya Itoobiya maxaa hebel tagay iyo hebel mazuula ka hadlay iyo sidaas oo kale ta macni war maanta taas ma taagna maanta waxa taagan waxa weeye Itoobiya oo qaawan oo banaanka taagan oo dhulkiyan qaadaale sidaas daraadeed ra'yi kala duwanaanta siyaasadda isjiijiidka iyo waxaasoo dhan waa inaan meel iska dhignaa inta kiiskan uu dhinac nooga dhacayo markaa kadib ayaan isku qabsan karaa sidoo kale xilibanada saaxiibada qaar badan oo mucaarada ku jiray way ka hadli jireen baarlamaanka mooshinay keenay jireen waana lala qaadi jiray waana lala doodi jiray laakiin tan mid laga doodo ma ukumihii iyo ugxaantii baa la qaadaya iyadaas waxaan ka doodi karna ma ahan saaxiibayaal waa in ka qaldantay soo laabta u cudur daarta ummada Soomaaliyeed siyaasadda waa isku riixriixeyna halkaasan golahaasan u joognaa wax mushkilana kuma jirto sidoo kaleeto waxaan rabaa haddii xilibanadaas iyaga ah ay cudur daaro waayaan oo hortoodina soo istaagi waayaan oo dhiiran waayaan maalinta adag ee aan ku jirno ummad Soomaaliyeed waxaan rabaa sawiradooda iyo muuqaaladooda waad haysataan inaad meel ku qorataan liis madow inaad gelisaan walaa taqbalu lahum shahaadatan abadan weligoodna aanan wax danba ka aqbalin inta ay inkaga soo laabanayaan oo ummadda Soomaaliyeed ay uga soo laabanayaan gafkii iyo gardaradii ay kula kaceen iyo xadgudubkii gunaanadkii
waxaan rabaa in aan isku sheegno nimanka ethiopiaanka gobol ay u turaayaanna ma jirto, qabiil gaaray u turaayaanna ma jirto. Soomaali waa u soomaali, dhulayna ka rabaan inay ka dhacaan, midabkay rabaan halahaadaan, gobolkay rabaan ha degaan. Dadka aan arko wixii qabiilaynaya ama gobolaynaya waxaan u sheegayaa gobol iyo qabiil gaaray caano ku hadayaan ma jiro, si isku simanay rabaan inay noo boobaan oo ay noo dhacaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa damiirka nool oo aan intaan shinsanaynay, haddii aan nahay ummad Soomaaliyeed oo adag oo shalay ay amxaaro dalkeenna uga leexatay annagoon dowlad lahayn iyo annagoo dowlad lehba, inuu damiirkaasu shaqeeyo. Damiirkaasa asad noo ah, isagaa difaac noo ah, isagaan u baahnaa inaan ku mitinno. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, markii laga hadlayay qadiyadda dhulka ummadda Soomaaliyeed, in aan qof loogu dareyha u gaari jirin. anigu markaan hadda hadlayo xasan sheekh u danay maayo, xamse u danay maayo, naftaydaan u danaynayaa, caruurtaydaan u danaynayaa mustaqbalkooda, caruurta ummadda Soomaaliyeedaan u danaynayaa, taariikhdaydaan u danaynayaa, taariikhda ummadda Soomaaliyeedaan rabaa inaan u danayo. Warsooyaalka ummadda Soomaaliyeed ee taariikhdaas fog oo naga dhexaysa ayaa wuxuu u baahan inaan wada ilaashano. qof loogu danaynay ma jirto. qof walbow adiga danayso dalkan adiga Ilaahay ku makaniyey, isaga dhulkiisa iyo baddiisaana loo socdaa. sidaas daraaddeed waxaan siyaasadey karnana maaha, waxaan qof ku riixi karnana maahan. qof walbow adigu danayso, taariikhdaadana danayso. waxaan aad uga xumahay runtii inaan ka mid noqdo baarlamaankii 11-aad. aniga haddaan ku soo biiray baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaankii 11-aad inay u gasho taariikhda xibno ka mid ah baarlamaankaas inay si qaawan u taageeraan Itoobiya dhulkeenii boobaysa oo baddeenii boobaysa, inaan ku suntanaano arintaas aaday runtii ii taabanaysaa. waxaana inii sheegayaa ogaada, markii sidaan oo kale dhacdo waxaa dhacaysa baarlamaanka 11-aad xubinnimadiisa in dadka qaar ay inkiri doonaan mustaqbalka fog. 20 sano 30 sano kadib markii la yidhaahdo baarlamaanka 11-aad horta xilibin ma ka eed oo Itoobiya taageeray, xibno ka mid a ay taageereen, in dadka qaar inkiri doonaan. sidaas daraaddeed si saas noogu dhicin, waxaan rabnaa inaan golaheenna u naxanno oo xildhibaanada saaxiibadeenna wixii haddii khalad ka ahayd ay soo istaagaan oo soo dhiiradaan dhan khalad ahayd. hadday dhihi waayaan guddoonka iyo xubnaha kale ee baarlamaanka, waxaa la gudboon in baarlamaanka aan badbaadinno, inaan golaha shacabka aan badbaadsanno ayaa nala gudboon. haddii kale wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, fidna koox ay samayso na wada camimaysa weeye. waxaan rabaa sidoo kale inaan inii sheego, Itoobiya in ay si bareer ah dhulkeenna ugu socoto waxaa u daliileh walaalayaal. Itoobiya Jabuuti wasiirka arrimaha dibadda hadle, waxaan siinaynaa yuri taked dhammaystiran oo 100% ayagu maamulayaan, 100 kilomitir keliyana u jirta xuduudka Itoobiya ma rabaan. 99% berbera sheerkeeda takada laga siiyey inay maalgashtaan, ma maalgashan, waa laga celiyey. maxay u socdaan? waxay u socdaan dhul iyo taked ay ummadda Soomaaliyeed leedahay oo awoowayaashood ay soo ilaaliyeen inay maanta horteenna ku qaataan. taariikhdaas madowna annagu aan u noqon, xildhibaanana aan u nahay ummaddii Soomaaliyeed. sidaas daraaddeed aan u midowno arrintaas iyadaana aan sidaas uga hortagno. runtii waxaan rabaa inaan dul istaago arrinta ah dadka Soomaaliyeed ee xuduudaha ku nool ee culays ku soo wajahaya, gaar ahaan dadka reer xudur. runtii inaan aad ula damqa dareenkooda culayse oo saaran, sababtuna waxaa weeye kuwo kaloo cadow ah oo Soomaaliyeed oo argagixiso ah oo khawaarijta ah ayaa go'doomiyey muddo aad u fog, oo hadda cadowga u nugleeyey dadkaas iyaga ah mas-uuliyad baa naga saaran. xildhibaanadeenna dhanay ka saaranta dowladda Soomaaliya, xukuumadda iyo madaxda sare ee dalka, waxaan ka codsanayaa inay arintaas iyada u istaagaan. waa nugul yihiin, cadow kale ummadda Soomaaliyeed khawaarija ayaa haysta dul taagan, waa hareeraysan yihiin, waa go'doonsan yihiin, waa la gubanaynaa dadkaas iyaga, dareenkoodana waa la qaadaynaa, dembina ma laha. waxaase u baahanaa dowladda Soomaaliya inay u istaagto dadkaas sidii cadowga looga xoray lahaa, dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya iska kaashadaan
in dadkaas cadowga ummadda Soomaalida khawaarijta ee noo nuglay cadowga amxaarada ee dhulboobka ku ah dalkeena in laga xoreeyo oo aan ayaga garab istaagno oon dareenkooda la qaadno waa in la soconaa xildhibaanadiinnaa waa ka xunaa waxaan ku dhacaya oo muddo dheer aad ku jirtaan insha allahu tacaala waana ka xoroobi doontaan adinkoo gob ah oo qab leh oo sharaf leh oo soomaaliyeed oo aan gadaal qofna u fiirinaynin ayaadna xoroobi doontaan amxaarana u baahnayn oo boob ku ah dhulkeenna ummadda soomaaliyeed insha allahu tacaala internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah